A, wabodho jo kë motën të iskaj stanna. B, jo iskaj stanna o motën të forshora. C, jo forshora men motën të iskaj stanna. D, bodho jo kë motën të forshora. Mërke gjawab të stahë dhe me shqiga i suashe në madama nu anë kërëru së mërne, a fartë në isiddah. Suashe së stahë dhe me dhe e kulët të haj, dhe të kërë së odhë asherat, insha Allah, suashe a fartë në isiddah. Gjawab të dhe wa nu as, qëjb të kumë të iku së qërë, hadhi atë fi anë u fahantin, insha Allah, hadhi kanë insha Allah, next time, ama maan asher kënë dëmbo, aja në sharhi dhona, qëf mërka si sëh u gjawab, insha Allah. I sawabta, maana i shqiga u nëgata sëh. Thank you, waka gudba. Suk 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 hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanaalka si aad nala socoto hadii aad asxaabteena ka mid tahayna waad ku maasan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa mar kale iyo kulanka asluub iyo casharada shorkutkteru aan ku bixin jirna afka soomaaliga insha allah dadkii nala socday ee casharka meesha nagu dambeeyey way la socdaan insha allah haddana waxaan ka bilaabi doonaa casharkii nagu dambeeyey waxay nagu dambeysay su'aasha 22aad haddana waxaan ka bilaabi doonaa su'aasha 23aad ee la socda wanaagsan okay su'aashan waxa uu jeeyay su'aal sawir ah waa sidoo kale waxa lagu leeyahay linyanka ama ma aragtay in falaarto markaasii dhulka ku sawiran mida aad raaceyso xaaladan maxaa waay sababtoo mid jaala ayaa lagu siiyay mida saxdana waa kana markay mararka qaar oo kale markaa wadada saar oo kale ku aragto micneedu waxa waay dhismo ayaa wadada ka socoto marka si ku meel gaar ahaan calaamada jaalaha sharcigaas ayaa shaqeynaya aad raaceysa in markaad wadada in saar oo kale aad ku aragto marka waa danguula ayaad raaceysa calaamade ayaa raacaysa xaaladan waxaan raacayaa vid ma aha mida rawa doorna ma ahan waxa weeye mid jaalaha kaliya fawjidan okay su'aasha labaad waa sidoo kale waa sabir waay isaga su'aasha labaad ee afraadan ka wada oo macnaha casharkeena maanta qaybtiisa labaad waxa lagu leeyahay xaaladan adigoo ku socdo ayaad waxaa la kulantay ma aragtay mootandi gaari kaloo marka wadada soo galaayo waana inuu istaagaa een meesha qaybtan ma aragtay M ku qoran tahay waxa la Motors Plus aan inta badan wadooyinka markay hal dhinac qaliyo oo gaari ku socon karo waa meel ay gawaarida isku dhaafi karaan maadaama alaabna ay geeska ay taalo ayaad ku kulanteen maxay tahay waxyaabaha markaasii sharciga shaqeynayo marka waa u jeedan waa labo oo ah inuu macnaha ii sheeg iyo buur istana Vidwagen Svenester iyo buur istana Vidwagen Hogar sidan oo labo dibadeexa iyo den motande ayaa istaagayo after some macna ii sheeg han harfag market bosin sida qaybtiisa ayuu sidan ka haystaa marka jawaabta saxda waxa waa mid sida ah oo ah yobur stanna vid wagens hoger sidan qaybtan oo macna flarta aan ku maartay ku tilmaamayo after some you har comment fosh adin maadaama wadaduna aad arki karin wax soo socdo waa inaad geeska istaagtaa meesha waa Motors Plus macna oo isku dhaafay maaragtay oo gawaarida maadaama isla mari karin okay su'aasha shan iyo labaatanaad waxaa lagu leeyahay broms control ayaa ma aragtay ayaad waxaa sameysay vid in broms control iska maan trampa hot babanos delan qaybta bromsiga gaari ayaad markaa adiga xoog ayaad u riixday maxay tahay waxyaabaha si aad markaasi u ogaato bedelka ama ma aragtay bromsiga inuu markaasi shaqeynayo maxay tahay waxyaabaha markaasi dhacayo marka waxa waa inta badan dan iska khunga long sum tartiib markaa hawir ayuu bixinayaa marka aad marka bromsiga aad ku riixdo marka inta badan waxa lagu ogaadaa in uu bromsiga uu shaqeynayo su'aasha lix iyo labaatanaad hurbo dushora fashion iska bli n milio vanlings molinar dushora in landsveig qaabkee ayaad gaariga u kaxaynaysaa oo sida ugu fiican ee bay-adda iyo wax walba ma aragtay milyoyiga dhaqaale ahaanba kugu fiican maxay tahay qaabka aad gaariga mar walba aad macnaha iisha u kaxaynayso adoo wax walba ka fikiraya marka waa d waaye yoshor yemn fart od undviker aad istaana e nodig it means inaad ku socoto marshadoo kale ma arkano inaad marsha kaboodoo kale aad ku socoto it means waxaa laga wadaa gaariga haddii aad marshada kuwaadoo kale ku bilaawdo haddana vuv labo haddana vuv saddex ma u baahnid marar qaar marka waxaa samayn kartaa inaad marshadaha kabood boodid sidoo kale aad iska ilaaliso in aad istaagto istaagnaan aa markaasi loo baahneen oo maatada inaad gaariga bromseeso ama aad joojiso marka ma u baahnid waa uu noodig mar walbo gaariga markaasi aad gaas siinayso haddane ama aad sheelreynayso gaas badan u qaadana bii-addana uma fiicno basiinkan uu kaa dhammaanaya su'aasha labaatan iyo toddobaad waxaa lagu leeyahay hur stuur andel bil foren sam upcomer efect traffic in armaan inta badan qiyaastii macnaha baawurada inta badan ee traffiga lagu arko oo inay u badiyihiin kuwaasu ay rag ay wadayaan sirka ungifar waa meeqo waxaana sheeg intee wa percent nuuce ayawa marka waa inta badan waa kuwa ugu badan inta badan oo taraafiga oo wadooyinka marka inta badan waxaa ku badan inta badan ragga
marka qaacida sax oo lagu goaan karama jiro. Laakiin hadda su-aashaan akhrinayno waa sirka qotifeen percentage waa inta badan, oo waa kuwa inta badan ugu badan. Inta kale oo macnaha kasoo hada oo kasoo harto kale waa kevinur, laakiin dumarka iyo ragga marka loo fiiriyo taraafigga ragga ayaa markaasi ku badan. Su-aasha 28-aad, waxaad imaadaa meel markaasi shil uu ka dhacay. Qofka shilka uu ka dhacayna marka waxaa ka socdo dhiig badan baa ka socdo iyo xanuun badan buu dareemayaa qaybta gacanta. Maxay tahay waxa ugu horeeyo oo aad markaasi samaynayso? Marka waxa waa inta badan inaad markaasi qofki caawiso. Sidoo kale ma aragtay aad yani qaab ma aragtay caawinaad gargaar degdeg u samayso, aadna ma aragtay qaybtaas ma aragtay dhiigga ka socdana oo aad ugu xirto ma aragtay faashad iyo wax walba ma aragtay dhiigga celin karo si uu dhiig badan ugu bixin. Waxa waa braise hub sored oo lega itrig forband. Su-aasha 29-aad, waxaa horteena yaalo waa sabir waaye, waa lastabiil, waddaduna waa 9. Markay saan oo kale marka ay tahay inta badan oo haawigu uu saaran yahay lastabiilka, waxa waa qofku waa inuu fahmaa haddii ay ma aragtay waddada 9 oo kale inta badan isaga looma ogolo. Laakiin waxa waaye ma aragtay xawaare kale oo 80 oo kale 100 markay tahay ka yar inuu sii ku socdo mar walba. Waxaa lagu leeyahay hagseegta tilloodka oo ma aragtay yeller fornaar mise frankfort fuduunka ku dhow loo ogol yahay maxay tahay ayaa markaasi nala weydiiyey. Xawaaraha loo ogol yahay nala weydiiyey. Marka waxa waaye maadaama ay 9 tahay isaga 9 kuma socon karo, waa 80 km bartame. Isla 9 maaha, 110 maaha, 70 maaha, laakiin waxa waaye adiga mar walba 10 oo kale isdheeriyihiin. Su-aasha 30-aad, waxaa lagu leeyahay gaarigaaga ayaad marka aad samaynaysaa isla markaas inaad ka bedesho lugaha gaariga markaasi oo vinterdega gaarigaaga. Waxaa haysataa marka 2 lugood oo markaasi cusub iyo 2 lugood oo marka aad xoogaa maaragtay aad hore u isticmaashay. Qaabka ugu fiican oo lugahaasi aad u baraasgaraynayso ama aad ugu kala xiris lugaha waa qaabkee? Waa su-aashana la weydiiyey, waa hee qaabkee? Marka inta badan waxa waaye su-aalahan marka yani lugaha 2 lugo cusubka inaad israaciso, 2 dugan isra, laakiin isku dhex qasigeed marka 2 inaad isku raaciso ayaa markaasi muhiim ah. Marka waxa waaye yani inta badanna kuwa oo cusub waxa waaye bobak excellent bo alla tiber of biller, inta inaad macnaha qaybta dambo aad ka mar walbo oo gaariga ma aragtay qaybtiisa dambo inaad markaasi ka fikirto kale. Hadda su-aashan ay sheegaysaa tan hadda waxay leedahay bofram scanner bo alla tiber of biller, inta badanna kuwa afka hore waa inaad markaasi aad ka fikirtaa. Marka jawaabta saxda haddii aan fiirino waa markaasi qaybta dambo inaad markaasi aad ka taxadirto, sababtoo ah gaariga inta badan frinkiis oo kale iyo qaybta dambo ayaa macnaha qaybta dambo ayaa marka lugaha cusub aad macnaha ku balas garaynaysaa, kuwa kale aad isbaashana qaybta hore ku dhejinaysaa si xowli iyo maaragtay awood uu markaasi u lahaado qaybta dambo. Calaamad iyo sawir noo soo baxday du commandant harfa koshniga daar verkmerkeedad finis ubsod babatiidar vekmer. Calaamadan nala weydiinaya maxay tahay keliya ayaa nala weydiiyey. Calaamadan marka waxa waaye si kumeel gaar ahaan macnaha waddadan isticmaal waa, macnaha waddada vegar beta ka socdo waa la dhisayaa ama waa xiranta si kumeel gaar ahaan telefilad yani ishe afleedin waa waddo si kumeel gaar ahaan ku hageyso. Su-aasha 32-aad, bovil kanset kan du besta minska din negative berg familio, sidee waa sida ugu fiican oo aad macnaha aad saameynta oo negatifka aad u yarey karto marka laga hadlayo xagga bay-adda iyo milyooga marka laga hadlayo ayaa nala weydiiyey. Marka inta badan marka waxa waaye waa diida waa jawaabtoo ah yo sigler na yo skashora yani korter streka it means haddii aad macnaha meel yar ku dhow dukaan u socoto gaariga inaad kaciso caanaha soo qabsan oo kale ma dhihisidee, waxa waaye du sigler na yo skashora ma aragtay korter streka waaye. Marka jawaabta midda markaasi saxda. Okay, su-aasha 33-aad waa su-aal sawir ah sidoo kale sidaad u jeedaan. Aruqilig adii buusan moolahayd alemna hulblasan okshora foday inoogam sutuqoon. Miyaa jirto 2 calaamadood oo baskaad u jeedaan mid aad ku qasban tahay inaad macnaha uu hulblasaha maaragtay baska taagan inuu isaga uu kaa hor socdo? Marka inta badan markaad aragtaan waddadu marka ay 70-50-50 micnaheedu waxa waaye maaragtay baska adeeg ayaa siinayo, 70 isagaa ku siinayo waaye. Waa sida ugu fiican qofku uu markaasi ku fahmi karo. Marka waxa waa yo waa n bar sutuqun b waa marka b-da isaga ayaa xaqiiq leh inuu markaasi socdo.
su-aashaas 34aad waxaa lagu leeyahay du ska shore hem enes lagt sam burdar veg markene finas ubsot haru du shore in igatana waxaa ku sii socotaa meel oo markaasi ku nool yahay qof oo qaraabadaada ah oo calaamadan ay ku dhagan tahay miyaad geli kartaa ama ku socon kartaa yo way laakiin waxaan ku soconayaa gong farto ah xawaare aad markaasi u yar su-aashoodan iyo shanaad waxaa lagu leeyahay sharciga laga hadlayo oo laleeyahay 3 second regular sharciga saddexda ilbiriqsi hanar oo inta badan wuxuu ka hadlayaa inuu qofka haysto afstone gawaarida kale oo markaasi ka horeyso marka vagleyga ama wadada macnaha isha u quseeyo wadadee waay lagu leeyahay marka waxaa waaye tort vagleg waa wadadu marka ay qalalan tahay ayuu sharcigaasi markaasi quseeyaa su-aasha oo 36aad waxaa lagu leeyahay hurdu yor advisa bak vona dom of signar du tankristana maxay tahay qaabka aad ugu fikiri karto ama aad ugu fikiri karto dadka gawaarida gadaashaa soo socda oo kale inaad marka aad ku fikirayso inaad markaasi joogsato marka waxaa waaye sida ugu wanaagsan yo bromsary gutid foreset qor mar walba xaaladda la gaarin ka hor ayaad qorsheynaysaa inaad markaasi istaagayso su-aasha 37aad waa su-aalo marka su-aal ah builder isla markaasna la weydiinayo qeyb parkering ah iyo maaragtay bishiina maaragtay agosto kolena la siiyey waxaa lagu leeyahay agosto manother waaye building saa u jeedid maxay tahay waxyaabaha saxda ka ah ana la weydiiyey marka for stanna o parkera engata defag marka builder b upsad xaaladana u jeedid ma istaagi karnaa oo macnaha isheeg gaarina ma dhigan karnaa tilood miya markaad fiiriso marka sharciyadan qaabka loo fahmayo iyo maaragtay waxa ay ka micno tahay horaan usoo sharxay cashiradan horeor dib ugu noqo maadaama maaragtay hadda su-aal caadi ay noogu imaatay insha allah waxaan rajeynaya inaad maaragtay qeyb kaleo gooni ayaa jirto keliya aan kaga hadlaya baarkin qofku ku fahmi karo dib ugu noqo waadna arki doontaa insha allah hadda laakin su-aashaani waxa waaye waxaa jawaabta saxda oo nala ogol yahay inuu marka qofka meeshaas uu dhigan karo oo nala ogol yahay iyadoo bisha la fiirinayo wax walba kulli waxa waaye su-aashan jawaabteeda siida waaye oo ah dead artilod ad istana unus dagar klokantiye unus dagar klokantiye waxa waaye markaad fiiriso waxa waaye waa lagu ogol yahay inaad markaasi joogsato meeshaan unus dag klokantiye waa lagu ogol yahay waa macnaha tan waa lor dag kana waa vor dagara laga wadaa macnaha maalmaha shaqadoo kale marka qoyska la geliyo waa sabdiga xada maadaama 16 ilaa 18 bis oo mamnuucay tahay wixii kahore marka waa lagu ogol yahay su-aasha 38aad wilkandan har forer example if r morgan forer macnaha marka laga hadlayo qofka darawalnimada u bisal ke waay kuwa darawalnimada u bisal kuwe waaye waa su-aasha markaasi nala weydiiya waa n forere he samtan sfar o visrans waa midka mas-uuliyadda mar walba macnaha qaado isla markaasina gawaarida kale wadada markaasi socdo tusinaya macnaha aragti dheerah meel walbo marka hadduu leexanayo kale hadduu joogsanayo kale oo wax walbo waqti fiican sameynayo waay su-aasha 39aad du har standard for atlota and gowand basira goatan bavilka second und vika mis forstrand bodan gata waxaa lagu leeyahay waxaad istaagtay meel gowand macnaha dad lagu marayo qaabka ugu fiican oo aad u ilaalin kartay in isfahandaro ay dhacdo isfahandarada waxaa laga wadaa qofka wadada marayana inuu dhaho camal gaariga ma joogsora biya adina adamay gabadhaan wa joogsorata camal oo aa macnaha xoogaa oo markaasi ka dhoco meeshaa shiloo kale marka inta badan maxay ta waxyaabaha sida ugu fiican aa sameyn karta waxaa waaye yo sogor o kotme danguwanta mar walba inaa aragtida kala socoto qofkaani ma joogsaday mise wuxuu bilaabay inuu wadada meesha markaasi uu guwandaha ama meesha wadada laga gooyo uu maro sidaas ayuu qofku ku kala ogaan karaa xaaladda marka qofka su-aasha 40aad wilkan des obiuta finis bashumbil rejisterbis maxay tahay obiuftirada ama warbixinada inta badan bashumbilka rejisterbis fiiskiisa laga heli karo maxay tahay waxaa laga heli karaa waxay tahay hogostel qortala victiga oo maarata gaariga yahay sidoo kale n slabson for coblas haddii slab vag lagu xiri karo iyo on foren harbi shorkod inuu marka macnaha bashuun bilkana kaana lagu wadi karo qofka markuu haysto bashuun bilka macnaha oo ah b shorkodka ah su-aasha 41aad varfor masto du harolic pli nardu shore sababto aad mar walba ma aragtay oo ah dhaqdhaqaaqii waxaas aa u sameynayso oo gaariga inta aa wado sababta maxay tahay waa su-aashana la weydiiyey darfor waxaa waaye inuu qofku adyo endes en litandel of misenfet budumaha sid ofta inta badan inuu qofku xawaaraha uu ku socdo aragtida wadada iyo afsto inuu haysto inuu markaasi mar walba la socdo waay sababtu qofku marka dhaqdhaqaaq u sameynayo su-aasha 42aad waxaa lagu leeyahay vacan folianda o mistandig shora dimus dant haddii aad isticmaasho oo macnaha dimuska
oo ku daaran yahay oo aad ku socoto, maxay tahay waxyaabaha markaasi ka imaan karo. Marka waxaa waaye foreigner some sure back come may can be blinded, macnaha qofka gadaal macnaha oo gaariga socdo inuu qofka markaasi uu yani ishe cawirmo ama macnaha ishe uu gaariga si fiican u arki waayo. su'aasha 43-aad, su'aashan kale horaan u soo marnay laakiin hadda qayb kale booliisku loo sii jeediyay, maxay tahay vein bar police station, maxay tahay police station kan yani ishe waxyaabaha markaasi uu sheegayso. Marka a waa boda yok modern iska istana, b yo iska istana modern da for sure, c yo for sure men modern iska istana, d boda yok modern da for sure. Marka jawaabta saxda ma sheegay su'aashan maadaama nuucan kala ruu soo marnay 43. su'aasha saxda mid ay kula tahay dadka kala socda casharada insha Allah, su'aasha 43 jawaabteedu waa noocaas. Qaybta commenti ku soo qor haddii aad si fiican u fahanteen insha Allah. Haddii kale insha Allah next time ama maalin cashar kale dambo ayaan sharxi doonaa qofka markaasi sax ugu jawaab insha Allah, iyo sababta macnaha ii sheegay uu noqoto sax. Thank you, waka goodbye su'aashan. su'aasha 44-aad waxaa lagu leeyahay waxaad u dhabatay meeshan baawurkan meesha maraayo iyo macnaha qof ayaa taagan oo laasta bilkan ayaa u dhabatay meeshana ma aragta dhismi waxay ka socdaan macnaha ayay u muuqataa xoogaa baawar waxba yaalo, maxay tahay waxyaaba aad samaynaysa marka meeshan wadadan aad maraysana la wadiyay. Marka waxa waaye waa hola lokasihed inaa xawaaro ayar aad ku socoto inaadna markaasi vsc medomsomfinasi eller invit wagon qofkan wadada geeska taagan inaad tusiso inaad ka fikirayso inta aad wadada markaasi gudbayso. su'aasha 45-aad ibodo sotoqun iskaruufasho tract franule labadan xaalad oo ujeedeed waxaa u socon kartaa toosa u socon kartaa yaller hooga reega noga sotoqun ee sharciga oo dhanka midigta labadan xaaladood ma ka jira. Marka si fiican sabarka hadda u fiiriso wax qilta ah ama maaragta vigmar keenay kale kuma dhegna wadada labada marka waa meel xaafadaha macnaha sabar laga soo qaaday edmins waxa waaye yes boda sotoqun waa hooga reega sharciga waxaa ka shaqeynaya midigta uu gaariga inaa sii deynayo oo anigana markaasi qildiga ku ahaa inaa istaanayo waa marka hadda si isfarana jawaabta waa ujeeda waa c. Halkaas ayaan kusoo koobayaa maanta casharkeena teoriga oo markaasi ii suurta gasha intaa su'aalahaas aan akhriyo. Inta aan kulankan kulankiisi xigno ku kulmayno waa la isluu badina sida iyo nabadgelyo insha Allah. Wixii fikir iyo tala ee qaybta commentiga insha Allah nagula soo wadaag, sidoo kale muuqaalka aan gaarsiiyay asxaabta markaasi ugu wada jirto barashada laysanka.